degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga. Madashan waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin dawladda ka tirsan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, mas'uuliyiin hore dawladda xil ugu soo qabtay, gudoomiyaha degmada Dayniile iyo duqa caasimada Muqdisho Cumar Filish. Kulankan ayaa ahaa mid si aad ah looga hadlayay amniga dalka, iyadoona inta badan amniga caasimada Muqdisho ay tahay mid aan si aad ah isugu hadlayn karin. Ugu horreyn kulanka waxaa faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar. Waxaan isugu nimid maantay arrimaha ku saabsan amniga sida aan uga wada shaqayn lahayn. Inta badan waa isla afgarannay dhibaatooyinka dhaca oo cadowgu ay ku hayaan shabaab shacabka Soomaaliyeed. Sidaan isaga kaashalan aan ka wada hadlaynay, waana ku guuleysanay wada hadalkii. Insha Allah waxqabadkuna waa nagu xigi doonaa. Annaga amniga waxaa looga suuragalay in ay deegaankeenu uu amni u yahay oo wax dhib ayna ka jirin, shaabna uusa soo istaagi karin imaano karin. Dhankiisa waxaa hadal ka qaatay Jeneraal Cabdullaahi Gaafow, taliyihii hore ee nabad sugidda. Waxaan isaga rabnaa gudoomiyow degmadan degmooyin lamid ah jiro oo weli cadowgu uu dusha ka saaran yahay. Degmadan kaligeed in cadow laga bixiyo wax tari mayso. Intay Hurwaana naga jiraan, Madiinana naga jiraan, waxba tari mayso. Waxaan ka rabnaa gudoomiyow inaad labadaas degmana aad fiiro u lahaatid. Yaa gaajo maxayeed waxaasa la fiiray leedahay. Nabadgelyo maanta fiiri u baahan tahay. Dayniile waxay u baahan yahay kaxda iyo Madiino soo ka yimid. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, duqa caasimada Muqdisho, ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu dhankiisa halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoona sheegay in laamaha amniga dowladda looga baahan yahay inay dardargeliyaan ammaanka dalka. Isla markaana waxa uu digniin adag u diray dhammaan gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir. Waxa uu faray in mas'uul walba oo gudoomiye degmaa inuu ka shaqeeyo ammaanka degmada uu xilka ka hayo. Haddii ay taasi dhici weyso, waxaa laga qaadayaa xilka. Waa sida uu hadalka u dhigay duqa caasimada Muqdisho. Sida hadda aad ogtihiin, military hadda urura ama kooxa ama mataqaanaa ka badan ama ka yar, jeedan hadda dagaal ku yimid ma deganayn. Waa fahamta xoogaa dhalo ilaaladii gudoomiyaha iyo ciyaalka xaafadda iskaashaday, waa rogeen geed waa iska dhiciyeen. Degmo kasta oo baadiye leh ama baadiyaha u furan sidaasaa laga rabaa, waa waajibkaas waa kala qabnaa. Degmada haddii inta gudaheeda wax lagu dilo, qofkii wax ku dilay isagoo nabada baxsado, degmadaas waxa weeye mas-uul ma jiro, mas-uulaa loo samaynaa. Waxaa ku ballannay hadday taasi dhacdo oo degmadu yacni khalqal amni uu ku yimaado, Nasir Gaalow military oo cabdibalayaashiisa iyo ciidankiisa wata inaa gudoomiyo uga dhigayno ballankaan qabno kaas waa. Marka si aan sargaal military uusan xilka uga tirsan inuu shaqada degmada u soo jeedo habeen iyo maalin amnigeeda, taasaan ku ballannay. ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish xarunta aqalka dowladda hoose xamar ku qabtay shirka toddobaadlaha ee amniga degmooyinka, kaasoo looga arinsanayay xaaladaha guud ee ammaanka 17 degmo ee gobolkani Banaadir. Fadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta Shabeelle, magaalada Muqdisho.